رمضان ونعكسن هلكني وربعين تستي فرانسي وورك الصومالي ذا كسر دبادا وحاسي وذا جرى إذن كل سعوسين دونا فرانسي وورك الصومالي ذا أنا قاعد أسأل سمن حسن محمد يزكري عثمان عبد الزكلاف خذ بذا وقول دور كورونا عاتكم أخلي دون تان خونا دبل دون تان وحاك مد نقول دونا هاي هنديو وكو جريو تير ساسا يسوي دار سدينا إذا ما كتر سن دولة الصومالية يكو بدأ عدوا صادق جانا قلها وكيلة بوتلان أو من المريخ من حسب أو كمل نقطتين maamul kaasi madaxweynaha Puntland oo hortagay golaha wakiilada Puntland xaalad adag oo laga soo warinayo deegaanka hoostaga gobolka mudug iyo wasaaradda amniga oo ka hadashay arinta Saadiq John iyo amniga magaalada caasimada ah Muqdisho qodobadaasi iyo kuwa kale taasi ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan u diyaar garow marka la habeeyo wanaagsan saaxiibayaal sida hor dhac warka aad ku maqleysaan ba oo hindiyo ayaa ku geeriyootay rasaas ay iswiidaarsadeen ciidamo ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada cadu Saadiq John warbixintan waxa magaalada caasimada ah ee Muqdisho inooga soo warineysa Shamis Cabdi Geedi waa meedka allaha u naxariistay hooyo hinda cabdi ibraahim oo ku geeriyootay rasaas ay iswiidaarsadeen ciidan daacad u ah taliyihii xilka laga qaaday qaybta booliiska gobolka banaadir Saadiq John cumar xasan iyo kuwa ka tirsan dowladda soomaaliya waxa ay deganeed duleedka magaalada caasimada ee muqdisho balse maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xaafadda shir kale kula sugnayd aabaheed cabdi ibraahim oo ku xanuunsanay halkaasi qadar sar alle ayaa u timid oo xalay ayay ku geeriyootay xaafadda shir kale waa hooyo danyar ah oo dhashay 12 caruur ah ruqayya axmed shariif waa gabadha ugu weyn ee ay dhashay hooyo hindiya cabdi ibraahim waxa ayna ka warameysaa sidii ay wax u dhaceen hasan shil iyo loo gaabanaa ka dhacay in hooyana weelo soo kulantay xabada marka ciidana madaxa aga dhacday 3 saac ma la ahayd markay xabada ku dhaceysay marka xaafada waa laga qaxay wax yar ay u soo noqotay ayada kasta yar ay soo noqotay xabadan ku dhacday madaxa dhana fuqay madaxa aga dhacday guriga u soo socota wax yar oo alaabe u soo laabatay marka hore way wada baxeen kasta alaabta u soo laabatay xabadan qabsatay guriga ma soo gaarin wadada dhaxday qabsatay anaga ma naqaana laakiin keligeed leena la tusay anaga wax kale wax gaarin maana arkin cunuga waa laga furay maxaa la leeyahay maskaxdan dhulka laga aruuriyay cunuga wax ma gaarin ayada wajiga hata waa laga kasi waayay cunuga leh la aqoonsan magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay marsigelinaysay xaalad amni taasi oo timid kadib xilka qaadistii taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho mahadsanid Shamis golaha wakiilada Puntland ayaa meel mariyay xubin cusub oo ka mid noqotay baarlamaanka maamulkaasi warbixintaasi waxaa inoo soo koobay Cumar Yuusuf golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa meel mariyay xubin ka banaaneed golaha kadib markii uu geeriyooday xildhibaan Cali Axmed Saalax oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland ayaana lagu meel mariyay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in beesha xildhibaanka uu ka geeriyooday ay durbaba soo gudbiyeen xildhibaan kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Aziis Axmed Saalax mudanayaal xubin tii banaanaata waxaa loo marayaa habraaca dastuurka qodobka bilxaansuu qabo iyo lifaaqa labaad qodobkiisa shanaad sida uu qabo sidaa daraaddeed allah u naxariistay xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Axmed Dahaar ayaa saaka waxay noo fadhiyay beddelkiisii guursidii odayaashii iyo cuqaashii waxay soo gudbiyeen oo u gudbiyeen suldaanka beesha Cabdicasiis Axmed Saalax oo inoo fadhiya waxaan rabnaa markaa in Cabdicasiis sidii curfiga golo ahaa in maxkamadii soo fadhiisato la dhaariyo intaasi kadib xildhibaanka ayaa soo jeediyey taariikh nololeedkiisa iyadoona ugu dambeyn lagu dhaariyey
هول که حلبان دا بارلمان که دولت گوبلت کسی وحنا خود دارن یا مگ عیلهای وحنا خود دارن یا مگ عیلهای اینا وحنا خود دکم دین تا اسلام که اینا وحنا خود دکم دین تا اسلام که دستور که بنتیلان دستور که دل که بنتیلان یا قوانین تی سدوره هل که لعید عنیم او گتو دل که یادت کی سنیله وادیو دل که یادت کی سن وادیو عمر گو عربایی تا سیتی چوبر عدد ماتن تای گو وزارت امنیت حکومت دفتر الکاهی سومالیا ایا که هدشی ارن تصادق جان یه حال د امنی مقاله عاصمه داره مقدسه بر بحینتن مرکل شمس عدیگیتی حکومت سومالیا ایا شکته این ایسنچرین ور لشیده این لغو قاضیو تری هوره ای قیبت پولیس کجوبل کبنادر وزیر ک وزارت امنی گذاه حکومت سومالیا حسن حنت بیشیم عالی او ربعین صلاح دلی ایا شیعه این حالت امنی کجوبل کبنادر ایسهای می دکن ایسنچرین ور کشیعه یا این ور لغو قاضیو صادق عمر حسن صادق جان دولت دنا ای وحدن اه اوچرین آرین کاسی وزیر حمد بی ایا این ساسی راعیه این حافظ دا حد او کد دکن یای سادق مگاله دا مقدشو اید دای حافظ ای کو سوگنین بلش آد او فربادن سیداسی ترتیدن دولد ایسان قرشین ور ایساگا کو سابسن وحان ربا این هلکن کعد دیو دولد سومالیت وحواجب کسارین یهی این الالیسو نبد بلشد اینا کد داشو وح اللالا یوحی دباتو دا بلشد قدع لها دیارین ایا أرين تكو سابسان صادق عمر حسن و أهتليهي هوري قبل كبنادر دولدو هدي أي رفتو إني تلابك قادو ما ساعدي اوغو هرريسي أي تلابك قادي كرتي لكن لما قرشين أرين كاس أرين تيسا إن واح تلاب لغا قادو حدا أو أي كسو وريغان ما المفر بدن واح دانا أو كجرة دولدو ما أركتو إن هبايا راته ماشا حدا او دقيني هاي أو حافظو بلشو نبضان ادغيين الا ويرر وحدن هو كجرا مجران حافظها نبضان او بلشدو ادغنتahay او ان رنتي او بدن بلشو عرور يا هوان يا دد شعبه ويرركده وحدن اهو دولده او كجرا مجران منا او قرشيسنا marka dawladdu waxay ku baaqaysa in aan arimahaas dadka buunboolinaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay in arimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arintaasi ay tahay arin haba yaraatay dawladda Soomaaliya aanu qorsheysanay Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho Mahasani Shamis xaalad adag ayaa waxaa laga soo warinayaa deegaanka hoostaga gobolka Mudug warbixintaani sagal siman oo barbarkeega taagan ha ino soo koobto Degano ka tirsan gobolka Mudug oo maalmihii u dambeeyay laga soo sheegay xaalad bilaan ah ayaa waxa isa soo taraya xaaladaha kala duwan ee gobolkaasi gudoomiyaha deegaanka Eeldibir ee gobolkaasi Mudug ayaa sheegay in deegaanka xilligan ay ka jirto xaalad adag oo ah bilaan iyo saameyn uu geystay ay xaalkaasi ku habsaday gudoomiyaha ayaa sheegay in deegaanka xilligan ay ka jiraan xaalado adag oo ay ka mid tahay biyo la'aan loona baahan yahay in biidhaamin loo sameeyo cudurro aan la aqoonin ay ka dilaaceen halkaasi waxa ka jira guud ahaan deegaanka abaar saameysay xoolaha ay marayaan xilli hadda aysan gaarin 2 km haddii ceelku u jiro ama barkada ay u jirto waxa kale to ku reebay cudurro ku reebay ayaxii oo sanadkii horeeto roobkii la kowsaday haddana soo laabtay meeshii oo aan isaga jirin wax rooba xilligii abaara oo asaguna soo kala ku xisaabtamaya xilligii roobka oo soo laabtay dhamaan goobahi oo hadda tageyna waxay wajahayaan cudurro iyo xoolaha ku jirada sida awgeed waxa ka jirta xaalad degdeg ah oo ay sababeen abaaruhu dadku waxay u baahan yihiin biyo dhaamis maadaama ay san xoolaha u gaarin meeshii ceel ugu dhowaa ama barkada ugu dhoweyd xaalad bi aan tinimo oo abaarto ay keentay ee ka jirta sidoo kale to waxa ka jirta Eeldibir guud ahaan caafimaad darro dadka waxay u soo daadanayaan waxa ku dhacaya ayaantan suban waxa kale to ka jira bruketo oo ilmaha iyo hooyooyinka iyada ka daadahay ee la yaalin sagal siman warbaahinta City magaalada Johor hagaag
waxaan ku guda jirnaa daawadeel barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta sida xarunteeda dhexe ee magaalada Tani Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Puntland ayaa hortagay golaha wakiilada Puntland. Warbixintan Cumar Yuusuf Guux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cali Cusmaan Karaash iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaasi Puntland ayaa maanta hortagay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland oo maanta magaalada Garowe ku yeeshay fadhiga 28aad kal fadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa warbixinno waxa uu siiyay xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi Puntland, iyagoona wax ka weydiiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirarkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu kula qaatay qaar ka tirsan madaxda maamulada dalka, siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda qaranka iyo kuwo kale oo dhowra, isagoona faahfaahin ka siiyey golaha wakiilada shirarkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay. Agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankaasi albaabada u xirnaa ee ay wada qaateen golaha wakiilada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dane oo weheliyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda mudane Axmed Cali Cusmaan Karaash waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aan ku sugannahay oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland mudane Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland ah guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu ay xiran yihiin waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamaanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo wada tashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista shirkii toddobaadla ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland Garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashiyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashiyadu waa sii socon doonaan. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Cumar Guux. Xuraansiga wararka Soomaalida ee warbaahinta City waa naga intaa. Waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida intuu hawada ka baxayay anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Zakariya Cusmaan Cabdi Sakilof. Kaamiradu waa Yuusuf Abubakar Ibraahim, farsamadana waa Cumar Guux. Intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiisa xigana sidaa iyo nabadgelyo.